madaxweynaha maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa maanta kormeeray xarumaha ciidamada maamulka galmudug ee magaalada cadaado. Madaxweynaha galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa maanta kormeeray ciidamo ka tirsan galmudug oo ku sugan xero ku taala inta u dhexeeya magaalooyinka gudni laba iyo deegaanka mareer guur. Kormeerka ayaa waxaa madaxweynaha ku heliyay maxamed xaashi cabdi madaxweyne ku-xigeenka qaar ka mid a golihiisa wasiirada xildhibaano iyo saraakiil ciidan. cabdikariin xuseen guuleed oo khudbad dheer u jeediyay ciidamada ayaa sheegay in looga baahan yahay difaaca dalka iyo inay la shaqeeyaan shacabka si loo gaaro nabad qof kasta uu dareemo. ciidanka waxaa loo carbiyaa, waxaa loo tababaraa, aakhirka ugu dambeeya waxay tahay inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo diintooda inay difaacaan ayaa loo tababaraa. Marka difaacu waa hadafkii ugu dambeeyey, laakiin si difaacaasi loo galo waxaa lagama maarmaana qofka inuu tababar qaato, inuu dishibiliinkii iyo wixii laga rabay ciidan inuu la yimaado uu qaato ayaa loo baahan yahay. Marka koowaad, waxaan runtii aad idinkugu dardaarmayaa arrinta dishibiliinka iyo kala dambaynta inaad aad iyo aad ugu dadaashaan, ciidannimadiinna iyo inaad saraakiishiinna iyo madaxdiinna ka dambaysaan, inaad idinka is-ixtiraamtaan, inaad idinka isxaq dhowrtaan, inaad maaragtay ayaan aad iyo aad idinkugu dardaarmayaa. Ummad walba dalkeeda ayadaa difaacata, dalkeeda ayadaa ilaalisa, dalkeeda ayadaa dhowrta. Annagu weliba haddaan nahay dadkan gobollada dhexe degan, waxaan caan ku nahay inaan nahay deegaanka keli ah shalwadayaasha al-shabaab iyo cid kasta oo dhib ku haysa dalkanaga iyo deegaankanaga iyadoon shisheeye u kaashan dalkoodii deegaankooda ka difaacda ayaan caan ku nahay. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonto howlgallo lagu soo celinayo deegaanada ka maqan galmudug. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in awaamir iyo talooyin badan ay yimaadaana suurtagala. Marka waxaa la rabaa inaad heegankiinna iyo maaragtay dhiifoonaantiina inaad ku jirtaan ayaa la rabaa, maxaa yeelay dalkii runtii cadow ayaa ku soo duulay, gaar ahaan cadowga al-shabaab ayaa ku soo duulay. Cadowgaas waxaan rabaa kulligeen annagoo midaysan inaan meel uga soo wadajeesanno. Aad iyo aad mahadsantihiin, waxaan leenahay hambalyo. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.